asalaamu calaykum guud ahaan daawadayaasheena qiimaha leh idil hantiin meel kasto aad dunida daafiyada ka joogtaan waxaan hawadiidin ka leenahay maalin wanaagsan habeen wanaagsan hadba xilliga ay ku tahay daawada ha ku wacnaado oo ha ku wanaagsanaado halkaad nagala socotaan waa shabakada somali faces oo maanta idiin soo gudbinaysa muuqaal ka mid ah muuqaaladii dabcan taxanaha inoo ahaa ee aan ciwaanka kaga dhignay imise lacag ah ayay youtube-ka ka sameeyaan waxaana muuqaalada ceynkan oo kale ah aan ku soo qaadanaa guud ahaan youtubeleyda soomaalida oo ka kooban gabdho iyo wiilal waxaana muddooyinkii dambe aan idiin soo gudbinaynay ama maalmahan idiin soo gudbinayna muuqaalada ceynkaas oo kale ah waxaana dabcan muuqaalada ceynkan oo kale ah aan ku soo qaadanaa youtubeleyda soomaalida kuwooda ugu magaca weyn waxaana muuqaalada aan usoo sameynaa dabcan codsiyo ka yimaada dadka ina daawada oo qeybaha hoose ee commentiga nagula wadaaga qofka ay jecel yihiin in aan muuqaal ka soo sameyno oo ku saabsan imise lacag ay youtube-ka ka helaan sidaas awgeed qofka loo bato ayaan inagana ka soo sameynaa muuqaal ku saabsan dabcan ciwaankaad aad ujeedaan dad caana ayaan muuqaalada ceynkan oo kale aan kasoo sameynay oo dhowaanhaanba aan idinla wadaageynay dabcanna waan soo badin doonaa muuqaalada ceynkan oo kale ah dad badan ayaa soo codsanaya waana sii wadi doonaa insha allah balse muuqaalkayaga maanta ayaan doonayaa inaan sii gudagalno waxaana muuqaalka maanta aan idiin soo gudbinayno uu ku saabsan yahay isla muuqaaladeenii dabcan taxanaha ahaa ee aan ciwaanka kaga dhignay imise lacag ah ayay youtube-ka ka helaan waxaana maanta muuqaalkayaga aan ku soo qaadan doonaa youtuber-ka weyn ee caanka ah ee lagu magacaabo king ck oo ka mid ah youtubeleyda soomaalida kuwooda ugu caansan haddaba daawadayaasheena qiimaha leh muuqaalkayaga maanta waxa uu ku saabsan yahay king ck oo aan ku soo qaadan doono dabcan waxaadna ogaan doontaan inta lacag ah oo youtube-ka uu ka sameeyo king ck balse inta aanan bilaabin muuqaalkayaga waxaan daawada kaa codsan lahayn in aad fiidiyogan like inoo dhahdo haddii aad janaalka ku cusub tahayna aad ku soo dhawaato janaalkaaga janaalkeenna iyo weliba dabcan subscribe aad noo dhahdo janaalkeenna ayaan kaa codsan lahayn ku soo dhawaada muuqaalkeeni maanta oo faahfaahsan wahagaag daawadayaal sidaa ciwaanka aad kaga jeedaa muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay qeyb ka mid a ama muuqaal ka mid ah fiidiyoyaashii taxanaha inoo ahaa ee aan ciwaanka kaga dhignay imise lacag ayay youtube-ka ka sameeyaan waxaana kusoo qaadanaynaa maanta sidaad u jeedaanba king ck films and vlogs oo ka mid a youtubeleyda soomaalida kuwooda magaca weyn ka sameeyey dabcan ck sidaad ogtihiin waxaan kasoo sameynay dadka nagu tixan ayaa aad iyo aad ula socda dhowaan muuqaal ceynkan oo kale ayaan kasoo sameynay dib usoo gal janaalkeyga waad ka heli doontaan dad badan ayaa iga codsaday oo haddana inaan kusoo celiyo muuqaalkii janaalkiisa ayaan tegay waxyaaba ayaan kasoo hubiyey waxaana iisoo baxday in janaalkii uu waxyaabo dhaqdhaqaaq kala duwan uu sameeyey uu lacagtii uu sameynayay ee siyaaday muuqaalkaasna 3 bilood ayaa laga jooga aan fiidiyogaas aan soo geliyey janaalkeyga gudaha usoo gal janaalkeyga si aad dib ugu daawato maantana wuu ka duwan yahay muuqaalkaas oo dabcan ck isbeddel ayaa ku dhacay janaalkiisa 3 bilood ee aan kasoo gudubnay haddaba daawadayaal isbeddelkaas ayaan idinla wadaageynaa oon idiin soo gudbinaynaa inkasta oo isbeddel weyn uusan ku dhicin oo lacagaha dhankiisa ah inkasta uusan isbeddel sidaas aad u weyn uusan ku dhicin haddana waa ay kobacday lacagta uu sameynayay bilihii ugu dambeeyey aan kasoo gudubnay hagaag muuqaalka muhiimaddiisa ayaan gudageli doonaa daawadayaal halkani waxaa iiga muuqda ciwaan aad u dabcan u yaala sida tan ama u dhigan sida tan anis oo lagu magacaabo waxyaabaha qofka uu shaqeysto ama uu helo ciwaankaas ayaa waxaa hoostiisa ah 3 qaybood ayaa loo kala qaaday oo kale ah estimated daily anis oo ah maalintii inta qofka uu shaqeysto iyo weliba estimated monthly anis oo ah inta bishii uu shaqeysto iyo weliba estimated yearly anis oo ah inta sanadkii uu helo ama uu shaqeysto
haddaba taa waxay ka dhigan tahay maanta daawaday waxaad ogaan doontaa king ck films and vlogs oo ah youtube aad daawato inta lacag oo youtube ka sameeyo maalintii bishii weliba sanadkii. muhiimadda muuqaalka ayaan sii gudagelinayay, waxaan kow soo qaadanaynaa number one oo ah estimated daily earnings oo ah maalintii inta lacaga uu helo ck. haddaba maalintii ck waxa uu helaa lacag dabcan wuxuu helaa maalintii $96 ayuu helaa, USD dabcan waa US dollar ayaa laga soo gaabiyey, wuxuu helaa $96 ayuu helaa maalintii ayuu helaa king ck. haddaba bishii ayaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, bishii waxa uu helaa $3.5k ayuu helaa. muuqaalkii aan ka duubay 3 bilood ka hor aan ka duubayna waxa weeye lacagta bishii uu helay ay ahayd 2.8, haddana isbeddel ayaa ku dhacay dabcan waa ujeedaan. dabcan iminkana waxa uu bishii uu helaa lacag dhan 3.5k oo dabcan kala duwan. 3 bilood ayaa laga joogaa waagii uu qaadanayay 2.8 kun ee usoo dhaceysay, haddana waa 3.5k ayaa usoo dhacda bishii, oo ah $3,100 lacag ayuu bishii helaa. dabcan isbeddel ayaa ku dhacay waad ujeedaan. sanadkiina dabcan waxa uu helaa ama uu jeebka ku shubtaa ck lacag dhan $36,000 oo US dollar ayuu helaa, oo waadaad 6k ayaan ujeedaa oo ah $36,000 oo US dollar. waan filayaa daawadee inaad ka jaahil baxday inta lacaga uu king ck films and vlogs uu ka sameeyo aaladda youtube-ka. muuqaalkiinana muhiimaddiis intaas ayay ahayd. gudahaana waxaan jeclahay inaan halkaas ku hakiyo ama aan kusoo gabagabeeyo muuqaalkeenii maanta ee ku saabsanaa imise lacagaha youtube-ka ka hela king ck. haddaba halkaa ama inta ayaan ku hakinayaa daawaday muuqaalkeenii maanta, welina waxaan ku leenahay qof alaala qofkaad jeceshahay qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag inaad ogaato aad doonayso, annagana qayb dabcan qofkii loo bataa ayaan muuqaal ceynkan oo kale aan kasoo samayn doonaa. waxaana muuqaalkayga maanta uu halkaasi ayuu ku eg yahay, oo halkaas ayaan kusoo gabangabayn doonaa daawadayaal. waxaan ku xusuusinayaa inaad videogan like inoo dhahdo, haddii videogan like aad dhahdo macnaheedu waxay tahay in videogan oo youtube-ka ay ka dhigi doonaan public, dabcan wuxuuna u tegi doonaa dad badan oo janaalkayga aanan aqoon u lahayn ama aanan ogeyn. dabcan dadkaasna waxaa laga yaabaa in like-ta ay dhahda aaweed ay subscribe ay iigu dhahaan janaalkayga, sidaasna aad adigu igu caawiso. qaybta hoose commentiga ha iloobin inaan igula wadaagto qofka aad jeceshahay inaan muuqaal ceynkan oo kale kasoo sameeyo. tan iyo kulantideen dambe waxaan ku dhaafayaa gudahaan saaxiibadeennow, sidaas iyo nabadgelyo.